wuxuu yiri waxaan rabaa inaan gabar kala guursado afartii uu isu soo ururiyay wuxuu dhahay waxaad iska soo dhex saartiin gabadhii aan furi lahaa afartiina naago $100,000 iyo guri dabaqa aan ku wareejin lahaa waayahay bay dhaheen afartii waa la is eegeegay naagtii ugu weyneeda ugu horreysay ayaa tiri ninkan aada nafciga ka dhammaysatayba haddii lagu agnaban yahay maadaama aniga ugu horreeyay kolay lacagteyda lacagteyda iyo waxayga kalaa malaha dan iigu jira xoogaa markay joogtay ayay istiri allayle iminkaa wax kaa maqayay hadeertaan ayaad wax doonaysaaye bal ragga yaryarna islaamaha lacagta lamay raadiyaa sidaba sheeg yaa wiilasha yaryar waliba jiilka hadda soo kacaya soo khaangaar waxay ku leeyihiin war hebelow maxaa kugu dhacay weli isagiio iskuulka dhiganayo wuxuu ku leeyahy abaayno islaan lacag la ii soo raadino islaan lacag la ii soo raadino marka islaanta lacagta lacagta leh wax alaaliyo waxay rabto oo nin ah way heli kartaa bes wiil yaree guursataale abaweelow waa maseerabo cakullin markuu yiri gabadha ha furto ninka iska furto waxaa la yiri dee xal annaga kuuma hayno marka hal waddo keliya ay isku soo xalinaysiin isku soo raac war waxay tiri aniga waa i furtay hantidana waa i siis maxaa iga rabta igu haystaa iga wareeg bay tiri aan adduunyadayda kaa arko ummado kale kaa indha indheeye calaa kulli xaal wuxuu yiri walaalay dhegayso aniga ninkan kaama ogolaanayo inay la noolaatid waxaa jiray hadda ka hor nin hanti badan lahaa oo afar dumar qabay hadduu afar dumar qaba ayuu yiri war waxaan rabaa inaan mid kala guursado aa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 
اكسباير اكو اكلو بس مركه وحو يرو حان ربا انان قبرك لا غورسدو افرتي يسو سو اوروريي وحو دحاي وحان اسكا سو دحسارتين قبالي ان فوري لها افرتينا ناغو بقول كنو دولار يا غوري دبخه ان كو وريجين لها واي هي ودهن افرتي والس اي ناكتي او وينيدو او هوريس ayaa tiri ninkan aad nafciga ka dhameysatayba hadii lagu agnabayay maadaama aniga ugu horeeyay kolay lacagteyda ha lacagteyda waxayga kala mala hadan iigu jiraan waayo dumarka waxaa la sheegaa rag hadda isku agraagaan indan isqabo ninku ninka haday gabadha ku agdaahdo oo muddo qabo wuxuu tamaniyaa inuu gabar kale guursado laakiin gabadha waxaa la dhahay waxay tamanisaa inay nolol qabo oo deggan wax alaaliya waxay u baahan tahay oo masruuf ay isku bixin karto inay hesho ilmaheedana ay kursato waxay ku leedahay aniga nin waa ka weynaaday waa cibaadaysanaa ilmihii rafaad iyo wixii korisikiya ka soo bartay ciyaarta inay nasato soo habarti waxay tiri gabadhii ugu weynayd baa tiri aniga araba foreinka boqolka kunna hala isiiyo guriga dabaqana hala igu saxiixo okay waa la siiyay lacagtii gurigiina waa lagu saxiixay odaygii gabadhii uu furay gabar kale oo yar oo 15 jir ah dhac isku siiyay abaa helay adduunkeediyo lacagteedaaba ku filanba way jacatadayo say wax u dhaleyseeba way badaalantahay bes muddo markii la joogay isla adayga aroosu iska galo kaala aragu iska ahaada iyadina way iska nasatayo waqtigii iyo dirsata loogu talagalo xoogaa markay joogtay ay istiri allayle iminka wax kaa maqay hadeertaan ayaad wax doonaysay bal raga yar yarna islaama lacagta la weeraadiya sida la sheegay haa wiilasha yar yar waliba jiilka hadda soo kacaya soo khaan gaar waxay ku leeyihiin hebelo maxaa kugu dhacay weli isagoo iskuulka dhiganayo wuxuu ku leeyahay abaayno islaan lacag la ii soo raadino islaan lacag la ii soo raadino marka islaanta lacagta leh
wax alaali waxay rabto oo nin ah way heli kartaa bas wiil yar ay guursataa dhowr iyo labaatan jir oo caruurteedi waa la eg wadaagii markuu maqlay baa heelay nin ay guursatay waagii ayaa ku baryay ma nin ay waqtiga ayay guursatay mixishootada maxaa ka galaasay sootuga bal warku dhahay aa dila guursana qofaan fura iska soo bixiya may xanuunka iyo waxa ayaga way dareemayaan laakiin way qirsaa isaga maxaa ka galay mashaacintooda ma qiyaasi karaan ragga ragga ma aragta iyagu waxuu ku leeyahay ma sayri wuxuu og yahay inaa ku eg tahay nin kale aadan guursan karin oo ilaahay kuu banaynin matalan hadday xiriir idinka dhexeeya jacayl gabadhu horta rag badan ha la sheekaysato laakiin hal qof ka badan qalbigeed ma siin karto so wuxuu ku leeyahay ma sayraayi wuxuu heystaa kalsooni buuxda haa hadan cid kale kuu soo dabamaray laakiin gabaray waxaa la maseeray iluu ilaahay afar baneeyaa ogtahayo midiba kaasoo goormay hoostaada kasoo dhalan doonta albaaq waa maftuuxa islaam marka odaygii wuxuu ogaadaba inay naagaha hadda ka hor waxay u maseerayeen ee maruntahay guursatay maxay tahay manaagta weyno caruurteeda intaas laala ayihiin sidee ku keentay inay nin yaroo ilmaheeda la eg guursato talaay google aan u dhigayna dhigta google aan u soo dhigto u gartamo u fariisto garti marka la isugu yimidaa la dhaha maxaa la isku haystaa wuxuu yiri islaanta way weynaatay anigaa qabay caruuraan ii dhashay waan kala tagnay sidaasi sidaasi waddadaas aan ku kala tagnay haddana nin yar oo ilmaheeda la eg inay soo guursato ma sharciya waxaa la yidhi sharciga adiga kuu baneeyey inaa iyadoo intaas isqabteen furinkaa dalbatay aad ku bedelatay lacag oo gabar yar kusoo guursatay isla sharcigaasa iyadana u ogolaaday inay nin yar guursato haa dee way duqoodee daa lafaha iskaga yareysee waxaa la yiri wiilasha yaryar waa lagu yaraadaayaa la dhaha doqnimada waxaa arkay commentiyo lagu soo qoraayo wiilasha ay leeyihiin odayaasha qaatiyaa ka taaganna gabdhihiina u heystaa maxaa dhacay maxaa dhacay yacni isagu umuu guursanin inuu keliya ka dhigta xaas ama ay u dhasho ama maskaxdaada waxaad ka dhaadhicisaa inuusan jacayl u qabin bal odayga gabar yaraa lagu siinayaa haddii la yidhaa adduunka uu ugu farxad badan yahay waayo marna waxay u noqonay gabadhiisoo kale way u adeegay weysadiiya u keene cuntee u sameyne wax kastay u sameyne ciraday u shanleyne waxay u marine cilaan ma fahamtay marna ninka markuu adma uu gabadhaas yar haysto waxa waa iyada waxay noqonay way cayile maame iska noqon isagiina iyadiiuba isku yaraynaaba ma fahamtay nafaqo waay gabadha yarta ah waa la isku duugaa saasoo kale marka islaantii waxay jeclaystay inay wiilka yar isku duugtee isku da yarayso laakiin waa laga dabaymido abaweelo waa maseerabo cakullin markuu yiri gabadha ha furto ninka iska furto waxaa la yidhi dee xal annaga kuuma hayno marka hal wado keliya ay isku soo xalinaysiin isku soo raac mar waxay tiri aniga waa ay furtay hantidana waa ay siis maxaa iga rabtaa igu haystaa iga wareeg bay tiri aan adduunyadayda kaa arko ummado kale kaa indha indheeye calaa kulli xaal wuxuu yidhi walaalay dhegayso aniga ninkan kaama ogolaanayo inay la noolaatid ma fahantay adigana ninka iska soo fur anigana naagtaa iska furaya labadeenane halkaasaa isugu laawax kaa weynaa dalbane miya jaanis baa haystaa markaasoo kale waxaa dhihi lahaa waan ku dhegganaanayaa wiilkaygan yar ama saddexdaiga fursadaas way isdhaafisaa sheekada waxay ahayd inay dhahdo braaoodaracado keliga ayguriga faaro ka dhig sidii hore labadeena aa kusoo harne marka gabadhii ninkii bay iska furtay ninkiina naagtii uu furay wa akhiiran waxaa dhacday inay ninkii naagtiisii dib u midaan midoobaan ay isku soo laabtaan wallahi isku soo laabashadaas ninki baa ka dambeeyey talo gabadhaa ka dambeysay waayo hadday fadhi laheed ma miseeraayo ogtahay mudaneysan laha
نمبا وحال يرى هذا كهر سؤال ويدي واجي هوردتك يعني وحبي اسوي دي جرن حال يرى نينو ياتو نعبت هاي مركز بحجر وحان أدونك أو نعب هاي ناق أن أنا غفوري نيك إجد بقول سدا هذا وحجر أن أودي لها يعني أو إلهي ويعفين لها ديك بن آدم وادي لها وير نيك ناق أن أنا غفوري إجد بقول سدا نبغى كرت مسير كذو واحد ضاف يعني وايس حكمي سدا هروق شكت وقبل عفر وما بنانا إلهها هلك كويكي يعني كل سوني بيقبان سابق إسقاط مركو كشكان سنة ينا وو مسيراي يعني كوما موجنا وحو هرت أنا قاعد أضمرنا هاي مسيرك مركل أنا لا موجي وان كتوم أنا قفكا يعني قفك مركو مسيرك نوم موجي وحنسلينا هيا وكو مسير ما هو وحس سيقو يا سمينا أنكو كعنا ماي والله أنا جوا كتبنا هذي أنا نن إيه مسيره أتو كابوجا يعني ومية وكو مسيرة يا وات قف والبنين ومسيرة وتشعرية يعني قف كو مسيرة وقف فرتك وتشعل قف أنا كتشعل عندك وما كلا جعله ما كو مسيرة نينك مركو كو مسيرة أنا قبلها وحاكل لجني بالربا هذا أنا وحي رأس كل عباد إمانة عيا مركو يمادو وات شو كان سنة سنة لين نينك أنا كو مسيرة وقتا مسيرة باكو سيري دي سبوغي سيا عصبا مريني سا مركو هير وحكو قسمي ويلكا أساقو كو مسير سن إنو إسكت لغو إنو سن كو مسيرين إسكا هل دقيقة ومسير مقرسن كري هادي هاد هل دقيقة أنو وحان كم مسير ويلي بأنو دوتكو حان كدونا وحان كم مسير هدا أركو أدونكو حان وكو نعبا هاي يعني غفكو آن لحريرو ويعني هاد آلت باتشر تقد باتشر طبعا إن وقتك أصدقوا كم قن أنا قداش يسمو صير ما فري سنة يو كنت شرب أن قتك أصدقوا كم قن قراعي قفك يو قتك أو كم قن أوتشي بكون شرب وعايا يعني مسير كمركو قفت قفك يو قتك كم قن وحنون مركو لكن قتك كتشر أنت وعلى كل نفسي سامك توقع قيني سويحي بويديني سؤالي و ونفسي سأوري لكن قفك مركو قتك كم قيني هاي والبا كدلاء